way bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan rabaa halkaan inaan ka soo jeediyo khabaar aan rabaa inaan la wadaago bulshada ku nool degmada qurcaal xalay abaara laba saac waxaa degmada qurcaal ku dhintay walaalkay allah naxariisto abdullaahi calhudey xilligaas uu dhintay ilaa xilligii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan booliiska iyo nabadsugidda iyo militariguba waxay koobayeen oo ay waqti badan gelinayeen gacan ku dhiglihii dhibkaas geystay waxaa socda howlgal ballaaran oo lagu baadi koobayo dhammaan bulshada iyo dhallinyarada iyo dhammaan ganacsatada ciidamada amnigu ay ku baadi koobayaan gacan ku dhiglihii waxaan rajayneynaa haddii alla idmo insha allaahu in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo socdo waxaan rabaa marka halkan in kala wadaago dadka ahalada ah qaraabada iyo walaalka dhammaantood in aysan dhicin qof walaal ah oon xaq qabin in xadgudub inaan lagu samaynin inaan tilaabo kalo xadguduba la qaadin in haddii alla idmo la sugo laamaha ammaanka iyo dowladda maamulka iyo dhammaan waxkaradka hawshaas ku jira annagu ilaa waqtigii hataa nahay laamaha amniga waxaan ku raad joognay kiiskaas waxaan kaloon aada iskaga xil saarnay inaysan dhicin wax dhibaato ah oo dhibkan hadda dhacay oo xanuunka badan oo kale ah oo qof walaalaho wax xaqahu qaba aan la arag kaara inaysan dhicin ayaan aada iskaga xil saarnay insha allaahu haddana waa iska xil saaraynaa waxaan rabnaa dadka helada wax gaareen oo sida sharafta leh u aqbalay inay amniga iyo maamulka ay sugaan iyo waxkaradka hawshaas ku jira iyagana waa mahadcelinaynaa waxaan rabaa halkaani dadkan degan ee qurceel wada tagaahi dad walaal ah oo ahl ah oo qaraabo ah waaye khatartaanuna way timid waana ay xugmaneed cabdullaahina hadda ma uusan dhaafayn waqtigan waxaan rabnaa marka haddii alla idmo wax kastoo dhaco xal iyo sharci maaragta ayaa ka dambeynaya kiiskaas haddii alla idmo in dowladda iyo looga dambeeyaan rajayneynaa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo bulshada reer qurceel ee sida sharafta leh iskugu soo baxday ee u watiiraayootay wixii shilkii iyo falkii xalay foosha xumaaya ka dhacay degmada ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka rajayneynaa inaan ilaahay nagu keenin kii dhacay mid lamid ah oo kale inaan ilaahay subxaanah watacaala nagu keenin ilaahayna waxaan ka rajayneynaa in si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo bulshadu iyo dhammaan ummadda reer qurcaal waalaha ah ay ku wada degaan in ilaahay noo maaragta fududeeyo waxaan rabaa marka haddii alla idmo waa mahadsan tihiin bulsho aada baan kugu mahad celinaya isku xirnaashaha iyo sidaas shucuurta oo muujinaysaan idanka ilaahayna anaguna waxaan iska xil saaraynaa oo aan iska xil saaraynaa oo aan adkaynaynaa insha allah inaysan dhicin wax falkii meeshaan ka dhaco kale usa dhicin insha allaahu waxaan rajayneynaa haddii alla idmo in gacanku dhiglihii uu gacanta soo galo ilaahay subxaanah watacaalana waxaan ka rajayneynaa inuu gacanta soo galo daawada iyo xalkuna wuxuu ku jiraa in gacanku dhiglihii gacankanta soo galo bulshada marka qaybaha badan waxaan ka codsanaynaa haddii alla idmo dhammaan in ilaahay gacanta soo geliyo oo kaas ilaahay gacanta soo geliyo gacanku dhiglaha ah in aada ducaysaan oo aad masaajidyada ka ducaysaan oo idkisa qur-aanka ka ducaysaan oo ilaahay inuu gacanta soo geliyo aada ducaysaanna waxaa waaye bulshadan uu baaqaya haddii alla idmo waayo xalka nabadda ku jira ilaahayna waxaan ka rajayneynaa ilaahay inuu gacanta noo soo geliyo marka waa mahadsan tihiin insha allahu haddaan anagu laamaha amniga nahane waxaan xil saaraynaa insha allaahu kii dhacayna inaan falkii dhacayna aan tabakal ku samayno mid soo socona hadii alla idmo aan ka hortagno insha allaahu
ومهسنتين غير هذه الجيلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع عامل كورن انترنت داتا وهذا اللي يفرين قرال وهال حرمة اسكوا قنعية بلاس وحاد حرمة ده هالك الدولار كوهي اللي كرتال لابا دي بيعشن جي بي او انترنت داتا بقول دقيقة او كوهذا الاه يلا بعد تنفرين قرالات مدشان يتوبان مالين اه حرمة ده سدح ده الدولار وحاد كوهي اللي كرتال سديد جي بي انترنت داتا لابا بقول يلا بعد دقيقة او كوهذا الاه يلي حدن يتضوى فرين قرالات مدشان يتوبان مالين اه حرمة ده شنط الدولار waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah 207 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah 410 daqiiqo oo ku hadal ah 102 daqiiqo oo kamid ahna aad hormood ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah 540 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo kamid ahna aad hormood ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 102 GB oo internet data ah 675 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo kamid ahna aad hormood ku wici karto iyo 207 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 108 GB oo internet data ah 810 daqiiqo oo ku hadal ah 135 daqiiqo oo kamid ahna aad hormood ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah waxaad ugu shuban kartaa adiga jeeb adigoo garaacaya xidig 820 xidig 68 lambarka xidig lacagta أفرقيس صمنت وإسكارسين تجيلك قصور.